dowladda Puntland mudane Sayid Cabdullaahi Gelay waxa uu maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Garoowe kadib maalmo uu safar shaqo u joogay magaalada Buusamareeb ee xarunta Galmudug halkaasii oo madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo guul ku soo dhamaaday iyadoo wajigii kale shirkaas oo arrimaha Soomaaliya iyo shaqooyin badan oo masiirka dalka ku saabsan la filayo halkaasi inay kasii socdaan ayaa haddana madaxweynuhu maanta ku soo laabtay Garoowe si uu uga qayb galo aaska allahu naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cabdir Maxamed madaxweynihii ee dowladda Puntland allahu naxariistay maxamed cabdi xaashi waxay ahaayeen laba tiir oo muhiim ah oo ummadda soomaaliyeed iyo Puntlandba muhiim ku ah oo ka baxay waxay ahaayeen laba mas-uul oo door ka qaatay dowladnimada soomaaliya kaalin ku lahaa mar walba arrinta nabadgelyada iyo hagaajinta mustaqbalka dowladnimada soomaaliya dabcan soomaaliya iyo Puntland bay soo shaqeeyeen allahu naxariisto marka madaxweynuhu waxa uu soo laabashadiisa halkan Garoowe la xiriirtaa ka qaybgalka aaskaasi aad iyo aad ba mahadsantahay.